booliska gobolka utaar baraadeesh ee waqooyiga dalka hindiya ayaa baadigoob ugu jira haweenay qori rasaasa ay ku jirto ka riday arooskeeda muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya haweenayda o afar xabo oo rasaasa hawada u ridaysa iyadoo dhinac fadhida ninkeeda booliska deegaanka ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen kiiska ka dhanka ah haweenaydaasi oo la laayahay taniya markii uu falkaasi dhacay rasaasta damaashaadka ee xilliga aroosyada ayaa ku badan qaar ka mid ao waxaana inta badan ay taasi sababtaa dhaawacyo iyo xitaa dhimashaanku talagal ahayn marka loo eego sharciga hindiya qof kastaoo u adeegsada hubka si deg dega oo habaxsanaan leh iyadoo la joogo debaaldegaros oo khatar gelinaysa dadka kale waxay wejihi kartaa xabsi ama ganaax sannadkii labada kuniyolix iyo tobankii maxkamad ku taal xarunta utaar baraadesh ee laknow ayaa amartay in dabaalde kasta oo laga rido xabad la baadho iyadoo aan loo eegin in dacwad boolis la gudbiye iyo in kale sida laga soo xigtay wargeyska tymis of indiya muuqaalka arooska waxa duubay qof ay yi qaraabo yihiin caruuska kaasoo sidoo kale soo dhigay baraha bulshada booliska ayaa wargeyska uu sheegay in haweeneedu ay haatan baxsa tahay sababo la xidhiidha iyadoo ka cabsi qabtay in booliisku xidhaa toddobaadkii hore muuqaal laga soo dubay gobolka galbeedka ee mahararhtara ayaa muujiyey qori dhalaalaya oo ka soo hor jeeda wejiga aroosadda xilli iyada iyo ninkeedu gelayeen sawirradii arooska maxamed muuse cabdulaahi maxamed jeesto mt